haddii aad codkaada bixin ma helaysid awood aad wax ku beddesho ama awood aad ku muujiso inaad ku faraxsanayn siyaasadda dhinacay u socoto ama inaad ku faraxsan tahay siyaasadda dhinacay u socoto. codkaada haddaad jeebka gashato, hadhowtana kama caban kartid dhibaatooyinka ka imaada doorashada kadib. Waxaa jiro kiisas fara badan oo bulshada Soomaaliyeed saameyn gooni ah nooleh ama na taabanayo. Waxaa laga yaabaa inuu si guud bulsho ahaan noo taabto ama si shakhsiyan ah oo adi qoys ahaan ama ka shaqsi ku taabanayo. markaad codkaada bixinayso, waa muhiim inaad akhriso hadafka ama siyaasadda uu xisbiga codkaada aad siinayso uu sanadkan u taagan yahay. xisbi kasto wuxuu soo saaraa tub siyaasadeed, markii la dhaho dhinaca caafimaadka, arrimaha qoyska, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda difaaca, ama waxyaalihii la halmaalo sida diimaha iyo wixii la mid ahaa. xisbi kasta wuxuu leeyahay mabaadii aas-aasi aha oo uusan ka gudbi karin doorasho kasto. waxaan ognahay dalkan xisbiyaha ka dhisan inay u kala qaybsan yihiin midig iyo bidix, siyaasadoodana ay badanaa markii la isku wada eego bidixdana ay isku mid waxyaalo badan ka siman yihiin, midigtana waxyaalo badan ay isku mid ka yihiin. haddaad tahay qof Soomaali ah ama shaqsi Soomaali ah oo sanadkan rabo codkaada inaad bixiso, muhiimadda koowaad waxaa waayo haddii aad codkaada bixin ma helaysid awood aad wax ku beddesho ama awood aad ku muujiso inaad ku faraxsanayn siyaasadda dhinacay u socoto ama inaad ku faraxsan tahay siyaasadda dhinacay u socoto. codkaada haddaad jeebka gashato, hadhowtana kama caban kartid dhibaatooyinka ka imaada doorashada kadib. waxaa jiro kiisas fara badan oo bulshada Soomaaliyeed saameyn gooni ah nooleh ama na taabanayo. waxaa laga yaabaa inuu si guud bulsho ahaan noo taabto ama si shakhsiyan ah oo adi qoys ahaan ama ka shaqsi ku taabanayo. haddii aad codkaada bixin lahayd sanadkaas, waxaa laga yaabaa xisbi kale intuu soo baxo inuu si kalo ama siyaasad kalo oo adi shakhsiyan ku anfacayso xisbigaas uu fulin lahaa. muhiimadda muuqaalkan ka leenahay waxaa waayo shaqsiga Soomaaliyeed inuusan ku xirnaan xisbi gooni aha, maadaama uu sanado badan ama intuu waddankan deganaayo dhan uu isaga codayn jiray, ama laga yaabo qof Soomaaliyeed oo u sharaxan xisbigaas inaad saaxiib la tahay, qaraabo la tahay, ama aad taqaano, amaba laga yaabo in aad siyaabo kalo isaga codaynayso, ama aad dhegta ka maqashay inuu xisbigaas fiican yahay, saaxiibtaa kuu sheegtay, walaalkaa kuu sheegay, ama qof kale aad ku kalsoon tahay uu kuu sheegay. muhiimadda walaal waxaa waaye inaad adigu shakhsiyan istirto, akhriso xisbiyahan waxay u taagan yihiin, adi aad fiiriso danta khaaska ah oo adi ilmahaada qoyskaada ku heeraraysan, laga yaabo inay dan kuu tahay shirkad aad leedahay, dan kuu tahay canshuuraha shirkadda in lagaa dhimo, laga yaabo inaad shirkad lahayn, dan yar aad tahay, ilmo fara badan aad leedahay, dan ay kuu tahay in ilmahaada la siiyo activities tilbud fara badan markay iskoollaha joogaan ama SFO-ga ay joogaan ama wixii la halmaalo. ahmiyadda ugu muhiimsan waxaa waayo waxaan nahay dad aad u fara badan, 40,000 oo qof gaarayo, qoomiyadda labaad ee ugu weyn dalkan degan, isku dan mana wada noqon karno kulligeen haddaan Soomaali nahay, laakiinse waxaa naga dhaxayn karo waxyaalo ama kiisas aan ka wada simannahay iyo waxyaalo fara badan oo aan ka wada sinnayn. laakiinse adigu maxay tahay muhiimadda aad u codaynayso, adigu maxay tahay kiisaska muhiimka ku ahoo qalbigaada u dhow, ma ka fikirtay adigu haddaad codayn lahayd sanadka hore in siyaasadda hadda dalka ka socoto ama arrimo shakhsiyan lagu diiday aad wax ka bedeli lahayd? waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iidaysatay, sanadkanna aad codkaada bixin doonto bisha September.